Ciidamada nabadgelyada waddooyinka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay ka hirgelisay heesamada falaha ee baabuurta kala haga magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya, taasi oo noqonaysa iftiinka nabadeed ee ka soo baxaya dalka Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda. Haddaba wariyahayaga magaalada Muqdisho ayaa warkan inoo haya. Isgoyska Xawataako ayaa maanta markii ugu horreysay muddo 22 sano kadib, waxaa taliska ilaalada nabadgelyada waddooyinka iyo maamulka gobolka Banaadir ay si wadajir ah uga hirgeliyeen nalalka gaadiidka kala haga ee samada faraha loo yaqaano. Dadweyne iyo gaadiidle aad u fara badan ayaa isugu soo baxay goobta samada farahaasi laga taagayay, iyadoo taliska ilaalada nabadgelyada waddooyinka iyo maamulka gobolku ay ka taageen 4 gees ee isgoyskaasi Xawataako. Taliyaha ciidamada ilaalada nabadgelyada waddooyinka Cali Xirsi Bari Cali Gaab oo goobta saxaafadda kula hadlay waxa uu sheegay in muddo 22 sano kadib dadaal ay u galeen ay u suurto gashay in nalkaasi laga taago markii ugu horreysay isgoyska Xawataako ee magaalada Muqdisho, dadweynahana looga baahan yahay inay sharciga ixtiraamaan. Waa markii koowaad 22 sano oo dib loo soo celiyey oo uu shaqo bilaabay samafaro. Waa baroodo maanta, way dhici kartaa in cilada ka soo baxdo, laakiin waxaan rajaynaynaa 24 saaco soo socda in la soco. Waxaa loo baahan yahay idaacadaha iyo telefishinadu inay barnaamijka siiyaan oo la sii daayo oo dadkan loo sheego in gaduudku yahay ha socon, yah in cagaarku yahay waa socon kartaa, in jaalaha uu yahay digniin, oo markii socod bilaawga uu soo bixi doono jaalaha, kadibna uu guusku ka dambayn doono. Markii guusku soo baxana waa la istaagi doonaa, way dhici doontaa inaan midkan mid ka sii heer sareeya u gudubno, bal horta kan aan baroodayno. Dadweynaha waxaan ka codsanaynaa inay ayagu sharcigii noqdaan. Injineer Cali Axmed Taako, madaxa korontada iyo biyaha maamulka gobolka Banaadir oo isna ka mid ah mas-uuliyiintii goobta ka hadashay, waxa uu sheegay inay farxad u tahay maamulka gobolka iyo dhammaan dowladda in shacabka sida uu hadalka u dhigay ayagu yihiin kuwa maanta doorka ugu wanaagsan qaadanaya oo taagaya nalkaasi gaadiidka kala hagi lahaa ee samada faraha loo yaqaano. Waxaana injineerku uu sheegay in maalmaha soo socda inta hartay ay dhammaystiri doonaan qaladaadka ku jira, midka la hadda la taagayna la sixi doono. Samafarayaashan annaga maanta noo tijaabowey waa qaybta ugu horreysa aan rakibeyno. Berri insha allah waxaan ku daraynaa madaxtooyo ilaa lamar afar waa soconayna. Dadaal weyn baan haynaa, inkastoo dadkii baabuurtii kusoo dhibaatay jirta, laakiin insha allah waa la qabanaya. Maanta waxaan aragnaa dadweynihii ayaa waxa isugu soo baxay sida iidio kale, ya dadweynihii shaqaynaya baabuurtii kale celinaya oo leh war simaan faraa fiiri istaag, horta waa farxad weyn weyn. Inta badan wadayaasha gaadiidka ka howlgala magaalada Muqdisho guud ahaan dalka Soomaaliya ma aanay kusoo shaqaynayn xilli dalka uu ka shaqaynayay nalkaasi samada faraha qaabka loo isticmaalana si wanaagsan uma garanayaan. Sidoo kale ciidamada ilaalada nabadgelyada waddooyinka ayagana waxay dhibaato ka haysatay muddooyinka ugu dambeeyey sidii gaadiidleyda ay ku fahamsiin lahaayeen midka qaldan iyo kan saxan. Cali Sheekh Maxamed Cali Yare, TV-ga Kalsan, magaalada Muqdisho.